weerar dhowr ah oo ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee kala sheeganayaan Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxa ku dhintay 230 qof oo ku jira askari qaramada midoobay ka tirsan sida ay sheegeen mas'uuliyiin maxalli ah. Wakiilka dawladda ee gobolka Abyei oo ah dhul qani ku ah saliidda oo lagu muransan yahay kuna yaala suhdinta labada dal ayaa cambaareeyay weeraradii arrimaha xadda ka dhacay laba gobol oo ay geysteen milishiyaad hubaysan iyo askar xidhnaa dirayska ciidanka qaranka Koonfurta Suudaan. Bolis Koch oo ah wasiirka warfaafinta ee Abyei ahna afayeenka Koonfurta Suudaan ee gobolka ayaa bayaan u soo saaray gelinkii dambe ee xaddii ku sheegay in weeraradan ay ku dhinteen 230 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyadoo ay ku dhaawacbeen dad ka badan 20 qof. Waxa uu sheegay in dadka dhintay uu ka mid yahay askari ka tirsan ciidamada UNISPA ee howlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobay halkaasi u jooga uuna askari kale ku dhaawacmay laakiin uusan bixin wax faahfaahin oo intaas ka badan. Koonfurta Suudaan ayaa ku baaqday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo weeraradaasi. Abyei oo ku taalla aag u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa ahayd meel ay labada dal isku hayaan tan iyo markii ay Koonfurta Suudaan xornimada qaadatay sanadkii 2011. Isxaaq Cukaashe, wararka Land of Somalia CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121